nabaday dhageystayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idiin ka soo baahino raadiyo hargeysa. kulanka haweenka ee ka qayb qaadashada wacyigelinta maamul wanaagga sida aynu wada ogsoonnahay dimuqraadiyadda caafimaadka qabtaa waxa ay ku dhisan tahay tiirarka maamul wanaagga oo keena sinaan iyo cadaalad. Haddii si sax ah loo hirgeliyo looguna wacyigeliyo bulshada iyo u adeegayaasheeda, waxay u horseedaysaa in dowlad wanaaggu uu ka hana qaado jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay xoogaysato wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda u dhaxaysa. In xukuumad iyo bulshaba lagu wacyigeliyo habka iyo hannaanka maamul wanaaggu waxay u horseedaysaa in wacyiga guud ee dadweynuhu ka qabaan maamul wanaaggu uu kor u kaco oo ay bulshadu fahamto dowladnimada iyo dowlad wanaagga la doonayo in la hirgeliyo. Dowladda Soomaaliland waxaa ka go'an hagaajinta hannaanka maamul wanaag ee dhammaanba hay-adaha qaranka iyadoo lagu wacyigelinayo tiirarka maamul wanaagga iyo xeerarka dalka si horumar looga gaadho arrimaha isla xisaabtanka iyo banyaalnimada, kuwaas oo xoojinaya hagaajinta maamul wanaagga dowladda. Waxaana xukuumadda Soomaaliland aaminsan tahay in qof kastaa uu kaalintiisa ka qaadan karo xakamaynta maamul xumida isla markaana uu xoojin karo dhaqanka hufnaanta iyo isla xisaabtanka ku dhisan. Haddaba maadaama uu wacyigelinta maamul wanaaggu tahay xaq dastuuri ah oo bulshadu uga baahan tahay, dowladda ayaa komishinka maamul wanaagguna ay waajib ku tahay inuu dhammaan hay-adaha dowladda iyo bulshadaba ku wacyigeliyo habka iyo hannaanka maamul wanaagga si ahmiyad weyn loo siiyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha qaranka iyo bulsho weynta Soomaaliland ka dhexaysa. Waaxda wacyigelinta iyo xiriirka dadweynaha ee komishinka maamul wanaagga Soomaaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ku saabsan doorka haweenka ee wacyigelinta maamul wanaagga qaranka, maadaama ay haweenku yihiin udub dhexaadka bulshada, sidaa darteedna ay kaalinta koowaad kaga jiraan ka qayb qaadashada wacyigelinta iyo sare u qaadidda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kulankaasi lagu martiqaaday 50 haween ah oo ka kala socday qaybaha bulshada, kuwaas oo ka arrinsanaya sida ugu habboon ee haweenka Soomaaliland ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta maamul wanaagga iyo sidii komishinka maamul wanaagga Soomaaliland iyo ururada haweenka Soomaaliland ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen. Agaasimaha waaxda wacyigelinta ee komishinka maamul wanaagga Soomaaliland Muuse Cabdillaahi Maxamuud ayaa sheegay in ujeedooyinka kulankaasi ay ku qotomaan sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta maamul wanaagga. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in komishan ahayn ay wada shaqayn dhow la yeelanayaan dumarka, maadaama ay kaalin muhiim ah kaga jiraan bulshadeenna, isagoo intaa raaciyay in ay muhiim tahay in la xoojiyo mabaadiida maamul wanaagga. Qaabka ay uga qayb qaataan haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee guud ahaan, gaar ahaan intayna halkan joogta, iyo dadka aan soo casuunay oo isugu jira jaamacado, ururada haweenka, arrimaha haweenka ka shaqeeya, iyo hay-adaha dowladdaba, qaabka ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee dhinaca maamul wanaagga, oo runtii waxaan u daaran yahay inaan xoojino wada shaqaynta komishinka maamul wanaagga la yeelanayo stakeholderiska kala duwan ee sida jaamacadaha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha kale ee dowladda intaba. Marka ujeedka guud waxa weeyaan inaan arrinkaa falaqayno maanta. Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Soomaaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa iftiimiyey sababaha ay kulankaasi u soo qabanqaabiyeen. Maadaama ka bilaabayso guriga uu ka bilaabmaya maamul wanaagga, muhiim waxa uu ahaa in dumarkii ay nagala shaqeeyaan runtii kor loo qaado heerka maamul wanaagga ee hay-adaha dowladda iyo dhammaan muxuu ahaa bulshada. Runtii waxaa noo muhiima oo muhiim noo ahaa
إنه كوضع شكرنا هنتا كوميشن هام عن جعل هاي إنه ضغطا أن ببحوها ديسكشن هم لحي إلا دور كي هاويكو كلهين قابكا كل لغو قاضي ما بلونك والله دقال كم سوقين بيهي وحوي عادة شعب بيسنا ما عادة جدك غير كي هاي وبعد سيبش كي هاي إنه دمان سي أفكتفا غوضا غيب قلو وإكا صوبحان وح أي مرتي ريكورد كرينو وهذا يطلع حسابنا أو أشتري أشياء اللي يقرش حسنا كانت وتتوه قيمة في النقطة وعرضي يقوم مهيبسن أو أنا رأني عرضي دمر كل الدور كليهين سنة تقرش خول ذي هي هذه الجلدة وعرضي أه ما يروح على غير لاليو أم بلغوا إلى ليو إن أنا مسؤول وعرضي مهيبة أو يلا قبل هذا إلى قيمة كليهين كوعي جلدة أو يلا agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Aamina Xuseen Maxamuud ayaa sheegtay in tiknoolajiyadu ay qayb ka tahay arrimaha maamul wanaaga waxa kale oo ay ka waayay warantay doorka ay haweenku ka qaadan karaan wacyigelinta maamul wanaaga waxaan ognahay maanta in maamul wanaag inta laga hadlayo tiirarka ugu waaweyn ee ku taagan yahay maamul wanaagga technology way ka tahay oo technology runtii ay wax badan fududeyso marka maamul wanaagga laga shaqeynayo marka taasay runtii aan slownahay hadii aan si dhex galo doorka ay ku yeelanayaan haweenku maamul wanaagga sida wagaasimaha guud ee qorsheeyay waa in marka hore caqabadaha dumarka ka haysta inay maamul wanaagga soo galaan ama qayb ka ahaadaan laga qaado oo runtii laga fududeeyo hadii la doonayo inay haweenku ka qaataan door muhiim ah ka qaataan maamul wanaagga bulshada iyo si guud bulshada iyo gaar ahaan maamulka iyo shaqooyinka dalka iyo institutionada waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay haweenku helaan maxay ahayday aqoon oo waxbarashadu waa taa aasaasiga ah oo dhexdhexaadka u ah in aynu noqono dad wax kala fahmaya ilaahayna qur-aankiisa ku sheego yidhi hal yastabuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun miyay ismayihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayni talabaadaan isleeyahay dumarku doorkooda ay ku qaadan karaan oo maamul wanaagga way kaga qayb qaadan karaan hogeeyaan in looga soo horjeesto dhaqamada odhanaya haweenka waxbayaan loo dirin ama waxbayaan la barin ama shaqooyaan loo dhiibin taana waa in si guud looga loola wada dagaalamo si wada jir wax looga qabto saddexaad waxa weeyaan in ay haweenku marka hore helaan meel ay maamul wanaagii ku practice garan karaan oo platform sida xisbiyada ururada bulshada xilalka dowladda iyo dhammaanba meel kastoo ay maamul wanaagii kaga qayb qaadan karaan waxaan maanta shaki ka taagnayn oo aynu isloognahay inay haweenku ka maamul wanaagsan yihiin kana maxaatay xafidaad iyo aaminaad badan yihiin ragga uma baahna taasi inaynu maanta research sixraacno laakiin waa wax la practice gareeyey oo runtii aynu wada ognahay saddex afraad ee kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan waa technology-ga runtii technology-gu waxa weeyaan waa ka ugu sahlaya dadka inaanay samaynin wax maamul xuma haddii wadanku wadan technology leeyahay haweenku ay garanayaan sida technology-ga loo isticmaalo waxaa yaraanaya fursadihii maamul xumada wadankaas soo dhex galayay taasna waxaan ogahay inay wax badan naga fududeyn doonto waxa intaasoo dhan ugu muhiimsan oo ka horeysaana waxa weeyaan in diinta islaamka la barto oo qofku marka hore aqoon darri baa ku keenaysaaba qabaa inuu sameeyo musuqmaasuq iyo eex iyo waxyaabahaasoo dhan marka inuu diinta mar walba ay u noqoto tixraac iyo meesha uu kasoo higanayo waxyaabaha u qabanayo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland cabdirashiid ibraahim sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in mabaadiida maamul wanaagu ay ku jihayso ummadaha qaatay horumartis qaada waxa uu intaa ku daray in haweenku ay kaalin weyn ku leeyihiin wacyigelimaha maamul wanaaga ee dalku u baahan yahay maamul wanaaga waxaa looga jeedaa dal ama meel musuqmaasuqii la dabar jaray la kontaroolay waxaa looga jeedaa meel bulshada ku wada nool meeshaasi dhammaantood ay u siman yihiin inay camal helaan
دقالة لهلان قناع سيابورتان أفكارته ذين المغلو إيا إني فرصه وحبرشة لهلان عدوة لبا وحلقت شيدا ميل أي سموح لباتو إذا ما تعدياه أما أرقحيسه ذين نقطو أي سكت شيدا ماشا سال الله نكرا وحلقت شيدا مامل مناك وشيدا كله مرحبا وحوهي هوينك محاي كارين كله سي الله حرو أرمه النوع عاسك أي اللوب بهي الكوة هذا وحبوه رأي هذين ويأجن حقه وحبر الشرع حواجه هذين وحبرتان ودك وح وسع ضاين الرقالي سكبعوا الرقالون وح كبعوا مرك هذي برشدي كسر قدر إنه نحن بقول كي بكون تنباه وين بقول كي بكون تنباه رجع هذين إنه نحن أو نحن برشدي بقول كي بكون تن كهرج جو كليا شقينا يا معني وحويان هرج جو كليا كبع انتي دقالها قيبك مرك هواينكوا قيبك النقطان أي الرقالي هي كبع انتي وده فرسدي شقاي هلان شقابور هلان جنعس يا وركران أي قيبك النقطان إن دقالها ودنك أي كبعيان أي لورنا يا قيبك هي ممولاك وأي كبع دقال هو وهمهيمة هواك السير وأنا قلنا يمسك كبع دقالها أو حسقوا الحرن هواك وأنا فرست واحد برشها له إن أنتوا هدي أنا أحبرن ممولاكي يكبعي دقالة اللو السعودي قيبك من عفرت وأي واحد برشها فرسدي واحد برشها أنتي كم قن وحكم إذا وحي لورن شدي إن أبد كان للا بربريو تعليل نسيو هداني هو يدو أقوان لهاي لو عني فرصة دي وحبرشة دي عني هلين لدقالة كي تهلقة يا أقوان دهرادة أبد كان قريها لغا سو بربارين أي هو يدو كالي كما يالانيسو واسهابتا كانت إن المانتا قري كستو أو قريها إنكم دا معلمين با قريها وحبرها أبد قولها لكن هدي هو يدو أقوان تهدي وكب عيدو فنتي أي بديهين وحبرشة بدنا هاي ستو فرصتها إذا بك أنت قادر لهي وأروح مملاك مش هيكس وجلس وحكم بذا مملاك جسر شيء إنه خدع شرعي يشرع إلا إلى عليه شرع إذا مر كان مرجو كلية إلى عليه أو غيب كان قنية مسهوي كنا وانا قانتي شرع إذا يفرصتها أي برتان مر كي برتان بمر كان واحد كعليك قادر ليه إن موادين تدمنتون أيهم الفلو يشرع إذا مر كان إلى عليه تحسنا وأهل مهم وتعير نوعنو waxaa kamida isla xisaabtanki marhago kaliya isla xisaabtamaya sima mulaagii loo eego misaa haweenkiina waa in voice iyo cod yeeshaan si isla xisaabtankiina ay qayb uga soo galaan marka marka bulshadaasi dhamaanteen aan cidna laga tagin ee la isla xisaabtamayo ayaa loo oranayaa buto waa bulsho accountability-geedii iyo governance-geedii wanaagsan yahay haweenkuna marka ay qayb ka noqdaan ayaa loo baahay si qayb uga noqonayaan waa gender equality-gii la helaa haweenki waa dimuqraadiyad iyo doorashooyinkii qayb ka noqdaan waana tartamaan markay tartamaan ee political offices ka ay soo galaan voice code wala maqlaya hadii bulshada qayb laga tago waxa dhacaya guddoomiyeyn badan baa soo baxaya tusaale in badan waxa hadda xeerarkeena qaar kood waxa ku qoran qofka mas'uuliyad qaadaya waanu jidhaan dhameystiray yahay caafimaadkiisu dhameystiray yahay dabeeto aniga oo naafa waa meel imanayo tartamaya qodobkaas ay iga reebayna si political office ki soo galo oo aan tartamo haweenka marka hadii ay kaalintooda soo galaan codkoodii la maqlo dibaatooyinka haystana way ka warhamayaan kaalintooda runtii way sheegayaan marka si codkii loo maqlo waan gender equality la helaa waan fursad loo siiyo waxbarashadii siyaasadii political officeski inta markaynu gaarnaa loo oranaya good governance kiiba inta ay inta laga gaaro la cabiri kara marka waxa yadoo muhiima in dalka maamulagiisa la cabirayo inaani ka jirin wax violence ama argagixiso ama tacadiyo waynu ognahay haweenkii tacadiyo badan baa ku socda oo kufsigu kamid yahay iyo waxyaabo kale oo caafimaadkoodu wax yeelaya inta taasi ay jirto ee violence-kaasi ay jiraan ma noqonaysa good governance-keenu meel ka gaadhay laakiin haweenku hadday kaalin ka galaan ay wax bartaan oo fursad loo siiyo codkoodii inay helaan oo meelaha sharciga laga dejinayo meelaha ay yimaadaan waxa dhacaya dabeeto waa la cabiri karaa waxa loo dhigay good governance baa la gaadhay waayo violence-kii iyo dhibaatooyinkii baa hoos u dagay marka kaalin bay taan runtii ee ka qaada kara hadii la ilaahdo marka laga hadlayo dawladda iyo sida ay adeeg u bixiso waxaan ognahay gurigeena guryaha ka nimid adeeg bixiyasho ugu cajiibsan ee aysan waqti iyo wax iska khaldamaya aysan jirin waa hooyada iyo haweenkeena weeyey marka mar hadii guryaheeni maamulnaagi oo marka la sida khayraadka loo maamulo ee sida cadaaladda loo ilaaliyo qoyska dhexdiisa sida ummadka loo barbaarinayo mar hadii hooyadu ku fiican tahay adeeg bixinti xagga dawladda runtii kaalin weyn oo farabadan bay ka qaadanaysa
waxa loo baahay taana in fursad loo siiyo xilmi marka taa kaalinteeda qaadan karta waa marka ay xafiis fadhiisato ay wixii inay marka maamusho leegayo adduunyada waxa la isku raacsan yahay masuqmaasuq marka laga hadlayo dagaalkiisa institution kasta oo gabadhi ay qasnati ka tahay ama ay maaliyadda maamusho waa ka effective yahay kuwa kale xagga musuqa iyo corruption kale waa aad buu uga hooseeyaa oo wax la isla raacayo adduunyada runtii ay isku raacsan tahay marka haweenku si ay qayb uga noqdaan fursadaha iyo caqabadaha hortaagan waa in laga qaadaa dabeeto ilaa aynu kaalintooda markaa aragno good governance-ka aynu ku hadlayno gaari mayno waxaan inshaa allah rajeynayaa inay haweenkuna ay iyaguna dhinac uga dadaalaan fursadaha ay doontaan dabeeto markaa sidii ay kaalintooda u qaadan lahayd runtii ay ku dadaalaan aad iyo aad baan runtii ugu hamalyanayaa hay-addan maamul wanaagga kulankay noo soo abaabushay waxaan rajeynayaa kulamada noocan inay sii bataan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh qayb kale oo ka mid ah hadalladii halkaa laga jeediyey toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadkanse intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka maamul wanaagga oo ay iska kaashadeen raadiyo hargeysa iyo komishinka maamul wanaagga somalilan tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doonno waa yuusuf maxamed oo idin leh ammaano allah iyo ismaqal dambe oo xiiso leh Yahoo, ilinkeedii